بسم الله الرحمن الرحيم. ومركز هي شركة سهل سوفت وير يعني محمد بريد. وشركة سهل سوفت وير عبارة عن 10 تحنها كوس من الملك استمر والبيني تعملي إن هذا نقاط على البحث يا هذا نقاط تلفزيون على يا هذا نقاط من ميديا يا هذا نقاط أكاونتين هي بروجرامين بقى إن 10 كان وعشر 10 يا هذا سواء الصدام كوس مركز دوري يعني يجينا نقطع هي بحيو أنا لقيت هذا السعر وحنا سواء الصدام 10 كان يا ربنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صور كيدين موضة أما الله ولا صور ناس بربر اللي كيدين موضة وحن في ليينا دركتان وحا يكون كل دوي هين مقال حان هذه النقطة صور كان لبضل من أيام موضة إن كان نوان أرضية إن كان نوان نارقة صور كان يدين موضة ساقع يا سوء عن موضة لكن وحي كدن بي لما أركو لما نقران كرو إتا هذا سيف يرسطو وضد لكن وحي يهين لمشي كرو sawir kana ayaa soo haray dadkii si wacan ayay u muuqdaan qof walba waa la garan karayaa kul inay meesha tahay waa la garan karayaa waxa ka dambeeya dad yihiin baa la garan karayaa labadooda oo dadka si seema ayay uga muuqdaan qof marka la garan waayo ma jiro meesha kuma jiro haddaba sawirkan ayaa ardaydu xusoo codsatay maxay ama ardaydaas ay soo codsatay in la tuso sida loo qariyo background-ka dambe ama looga dhigo shucaac oo loo arko dadkan labadan qof ama qofa noqda ama labaha noqda adigu markaa qofka loo baahan yahay in la arko dadka inta kalena la qariyo ardadana aad baan ugu mahadcelinayaa iga soo codsatay dadka kale waxaan leeyahay ka faa'iidaysti wanaagsan haddii aan gudagalo oo aan shaqada bilaababa photoshopka way soo kacsan ama css ha noqdo ama css ha noqdo ama cs4 ha noqdo waska easy isku tallaabon ayaa la marayaa sawirkii ayaa dooranaysaa meeshu ku yaalay kadibna waa soo qabsanaysaa waa soo qaadaysaa soo dhiray garasanaysaa saad ku hore fadshabay hore kusoo baratay kadibna halkan xayad ku sidiyaysaa marka halkaas aad u soo deyso talaabada ugu horeysa qaadaysaa hadda waxa weeye inaad tig soo saarato ama aad dalbato wax laado edit in quick mask mode haddaad baas kiyu taabtana wuu isoo baxayaa kadib isaga ayaa kiliga oranayaa marku sida ay noqdana waxaa sii dalbanaya brushka yar brushadu way fara badan yihiin kan brush caada brush tool baa lahdaa لكن كان على سكو خلطة أيوة ريزر تول بس اللي هنا لكن كان هو براش كي براش كان مركان تلبلو هل كان أنا سكيا رأي رأيو سيا وتشي جاي وصار تو عملت كده لو واحد أيام كتر ترى يا وتشي جاي أيام كتر ترى يا وتشي ده تذكر أقول ده تذكر أنت كتر سنجر كود ولا أيام كتر ترى يا markaan halkaa labadooda saa wajiga uga saaro waa inaan haddaba hareeraha aan ka soo marayaa horta aan yaro weynaysiisto marka aan yaro weynaysiisto awood waxaan lahaa intaan yaro weynayo inaan dhulka dhexo dhan mariyo si aan hareeraha hadha ugu soo laabto dhulka dhexo dhan aan mariyo hadha adigu ka taxadar haddii aan laydmo hareeraha weynaad ka taxadarta waxa ugu muhiimsani waa hareeraha in la ilaaliyona u baahan markasta waayo sawirku siisa wuxuu ka go-aa ama uu kasoo mar walba laga kontrooli karaa waa hareeraha anu hadda waa ku dadajinaya laakiin hadha waxaan kaa rabaa adigu gacan degan iyo maskax degan ba inaad ugaga fiirsato brushkan aan hadda ku tirtirayo aniga casaan ayuu yahay khasab maaha inuu casaan noqdo khasab maaha inuu cagaar noqdo midaba laal midab ku doona ayuu kuu noqon karayaa hadduu cagaar kuu noqdo hadduu casaan kuu noqdo isku siin buu shaqaynayaa waa laga dhigtaa oo midabka waa loo yeelaa marka hadhu tuulaha oran macalinku casaan buu ahaa eriga muxuu igu noqon waayey casaan kanaa iska yara yareeyo si aan gacanta ayana u saarto kadibna gacantan kaala saar way halka markaan marayo kadibna isla waxaan kusoo noqonayaa edit quick kusoo noqonayaa kadibna isagana dalbanayaa sida uu ka dhigay waad ujeedaa tabtaas ayuu kaaga dhigayaa hadhan waxaad imaanaysaa filter markaad timaado blur baa imaanaysaa kadib waxaad imaanaysaa box blur markaad ku dhufato waad ujeedaa background-ka dambe dadkii sida iga noqday waxaan ka samaynayaa haddan aniga sawirkan aan haddan ku tusaya hadaaya waa afartan kani waa afartan sawirkan afartan baan ka dhigtay adigu khasab maaha inaad afartan ka dhigato waad ka yareyn kartaa waad ka badin kartaa haddaan ka badiyo kuu tuqso oo aan jiido oo aan intaa geeyo ummaddii way wada tartaantahay haddaan kasii badiyana meeshii waxay noqotay meel midab kale nooc kale isku bedeshay markaa kadaa waxaad samaynaysaa midab wixii laga yara garan karo haddaad ato conton ama afartan stateas ama intaa ka dhig waa macquul laakiin ha wada qarin waayo qurxi kuma jirto oo sidan ayaa layla qaataa kadibna afartankiis haddaan kusoo celiyaa kii hore ka dhigay aan isna afartan ka dhigo kadibna aan okay raaho
waxaan filayaa hadda inaan ila fahantay, kadibna aan ka qaado waxa la yidhaahdo waxa la yidhaahdo saar, halkan saar haddaan ka qaado control plus d baan taabanayaa. Control plus d markaa taabtana waan ka qaado waa tirtiraa. Hadda haddaan soo qabto sawirkii kale oo aan saa usoo dhinac dhigo, waxaan filayaa labadii sawir hadda isku mid ayay noqdeen. Labadii sawir hadda ahee isku mid ayay noqdeen. وأنا مع محمد قريه عشرة مرة بالنسبة سوسيلية عشرة دقيقة تنكا انت عشرة كنا قرأ كوكو من دونه وحين كنت قصرات السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.